tababarkan wuxuu soconayaa 3 maalmood waxaana loo qabtay wariyasha Puntland qayb kamid ah oo ah dadka wararka sameeya waxa soo qaban qaabisay hay'adda NCA ujeedadu waxa weeye oo lagu tababaray sharciga kufsiga ee Puntland ay sameysay 2016kii iyo basicska ama xuquuqul insaanka iyo GBV waxa ay yihiin mabaadiida guud ama maaragtay xeerarka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka dabcan sidii wariyasho Puntland ay arintaasi doorkooda uga qaadan lahaayeen isla markaasna ay tooshka ugu shidi lahaayeen ayaa dhowrka cishaalka joognayna la baray xeerka kufsiga ee Puntland ayaana ku tababaray iyo shuruucda caalamiga ah soo kale waxa lagu baraynayay dastuurka Puntland ee kan Soomaaliya muhiimadiisa qodobada ku jirta ee arrimaha ee kufsiga oo kale waxaana u dooranay gruubkan ama kooxdan oo saxaafadda in ay yihiin dadkii u hadlayay mar walba dadka aamusan saxaafaddu inay tahay tuulkii xogta ummaddu isku gaarsiinaysay seen ognahay Puntland kufsiyo fara badan baa ka dhaca inta badanna waa kufsiyo ama xeer beegti lagu dhameeyay ama qaybtood kiisaskooda maxkamadaha ay tagaan qaybtoodna ay yihiin kuwo aan maaragtay aan maxkamadna gaarin cisbitaal gaarin oo kiisas meelaha xaafadaha hoose lagu xalliyo oo qofki inta badan xaquuqaadkiisi maaragtay ay lumaan marka doorka media waxay ahayd inuu mediahu bulshada uu isbeddel ku sameeyo uu ka qayb qaato inuu maaragtay wacyigeliyo soo tibiyaan goobaha ay ka dhacaan kiisaskaasi imisa kiis baa maxkamadaha gaaray imisa kiis baa xeer lagu dhameeyay imisa kiis baa u dhintay marka media waxa ugu badan ay ka qaadanayaan waxay ahayd inay qaybta tabinta kiisaskaas marka ay dhacaan ay rool muhiim ah ay ku yeeshaan iyo sidoo kale inay fahamsiiyaan bulshada muxuu yahay muhiimadda ugu weyn ee qofku cadaalad ku heli karo iyo qaabka cadaaladaha loo mari karo dad badan baa la shaqeynaa wasaaradda haweenka kamid ah wasaaradda cadaaladda kamid ah culimada kamid ah booliska kamid ah ururada bulshada kala duwan baa kamid ah laakiin kan saxaafadda waxaan u talagalnay inay fahmaan oo saxufigu uu fahmo marka uu ka shaqeynayo gender based violence ama kufsi inuu garanayo shuruucda uu fahmi karo oo qaabku u tabin lahaa dhibanaha xogtiisa waxaas dhan baa lagu tababarayaa marka aad iyo aad wuxuu u yahay tababar muhiim ugu ah shaqadooda waxaan isleeyahay tababarka kadib wariyashan ka qayb galay waxay si waxtar leh u report garayn doonaan ama u warbixin uga bixin doonaan arrimaha la xiriira tacadiyadan kufsiga waxayna sidoo kale awood u yeelan doonaan inay qaab farsamaysan ay ugu doodaan uguna qareemaan xuquuqda dadka dhibanaha u ah arrimaha dambiyada kufsiga iyo arrimaha la xiriira hay'adda NCA oo tababarkana siisay iyo warbixinta Puntland oo fudeeyaba runtu waa u mahadcelinaynaa waxa meeshan ka soo baxo aa ka barataan loogu celiyo xarumihii iyo bulshadii qaab bulshadii loogu tabin karo loogu baahi karo door shariif oo muhiima looga qaadan karo runtii xeerka ama tacdiyada ama kufsiga ama dhibaatooyinka haween ka dhanka ah waxaan rabaa inaan wasaaradda iyo madaxda u sheego oo ka codsado inuusan noqon xeerarka shelfiska inoo saaran ee uu noqdo xeer implementation sax lagu sameeyo barnaamijka maanta aan fadhinayo muhiimka ah sidii ay u tagin lahaydeen tacadiga soo gaara bulshada waa muhiim mas-uul idinka nooga ah annaga waxa sheegaynaa xeerarka waa dhigaynaa talooyinka waa soo jeedinaynaa laakiin bulshadii ma gaarsiin karno ama idinka noo gaarsiin fariinta idinka aynu soo dhiibayna idinka waxaa tihiin fariin qaadayaashi fariin qaadayaashana waa meesha bulshada ay maqlaysay dhageysanayso marka waxaan ka rajaynayaa insha Allah waxyaalaha maanta bartaan inaad si fiican u soo gudbin doontaan oo anagana aan ka faa'iideysan doono bulshada aan ka faa'iideysan doontaan insha Allah aan noo noqon doonta hagaayaashi indhahi aan haysanay wax sheegayaashi messenger yaashi martabiyaashi dadkii fariinta noo gudbinayay